حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن بانو قانا هرتا سلطان وما قون سنية دي وكو السمي انتا سوى تشيرمانا دي ورباهن تاي كبح دي انو كسمي سلطان يهي مركا ورباهن هاو حان دي الله يقفو لبتي تلكو سيطة وما في عندين لغو حق سيه وحل اينو شعين ويهو كسميها سلطان كا مركا هدان كهد لو كسميها سلطان كا انو باركتي دان كقبا وحوي وح الله وحبايا راتا استغى الشخصية دي ساكو حران ان عدالة الهلو inaan la helin in la xwado wax la wada leeyahay helo inaan la helin maba jirto totally wax isaga ku xiran ogtiisa yaal iyo cid ka martiisa tournament tal ana waa qabeenkay waxaan aan oo qaadna shakhsi isxoojays badan hadaladiisana fidna abuur hadii jir ayaan anigu aqaan shakhsiyadiisa hadan xasan imi ka cabiro hadalada ugu badnaa ee burcaq bariga hore ka dhacay intaas oo jeel xaal laga biriyay intaas oo suldan ka daba hadleen marka waxaan aqaanaa waxaan u aqaanaa isluweyn isxoojays badan hadalkiisana fidna abuura maanta waxaan leeyahay wax lagaaga baahan yahay waqtiga yaal sinaan iyo cadaalad de horta wuxuu qofku dhibsada ma Soomaaliland la wada leeyna isaga kuma xidna haday isaga ku xidnaa lahayd waligaa la duudo la maqnow laakiin adiga waxba kuma xidna wax lagu ma weydiinayo hadaladiis marka waxaan isla wajaynayaa isaga ku xidhan saasaan u arkaa aragtidaydaada waxa ku wasiiraya suldaanka guud يا عصومة ما أنت من سكون بسميعي سويرول سلطان حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن سلطان ديريه سلام كبير مركب رب هذا أورك الله ما يذكر سبحانه وتعالى ما هذا الله بعد وحمد الله إن نادي نقول ما هذا الله سلطان حسن وهل كان سبوك كان كاري ومرع جودة ya haqawle iyo hooye isla raawli nagu casumay inaguna waxaan leenahay boqolkiiba boqolbaad ku baansantay aad iyo aadna waan kuugu waad ku sharfantahay waad ku karaamaysantahay sida aad boqorka ugu maamustay inaad intan isugu yeedho annaguna aad iyo aadna kuugu ducaynaynaa miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro sharaf iyo karaamo way baad samaysay annaguna aad baan kuugu mahadnaqaynaa intaana Sultan Xasan baa leenahay